دولتها شارك بقول الله الكاهي دنه هذا إلى شريعة كمان عيب إسنين دنه هذا إلى شدة دولتها شوقة بقول بقول مليونان حب لهين يادقوا هاي استصدح كون يدور بقوله كيلومتر حبة إنه كون قرية دوا وح معقولة دولتها شوقة نقال لا إنا يادقوا نقالك هاد دوران وعسكر كوكينا أنا وكوش قايستان وح معقولة ما كي يجت هذا الله إياه قال وحن وضو قال إيه إنشي أو إيه كتيرا قال كي إنشي أو ورسيدي دبا ميت قرو نم ولو الدوني دا كنو لي الدولد ولو الدوني دا كنو لي دانت هذا يلاشتا ما نم بعد لها دانت هذا يلاشن أقول ما مرايكا كو دانتيسو يلاشن أيا نوروي دانت هذا يلاشن أيسا إتوبيا إيه كي دانت هذا يلاشن أيسا يوغاندا دانت هذا يلاشن أيسا لكن كعقلك حموا هذا يعني دانتيسا يلاشن أيا هر مرکز سومالی شرط کوه سیدن تو دایل آشنایی. این مکان سیدی ویدن تو دایل آشنایی. گر نماه وردن تیر نهایل آشنی نه تایه دهیگ. مسلمی یار روم ساکین و چاره دل الله و عباي سبحان الله. و روح دقامه کو فکره. گر ماه. دولت ده و ویدن تو دایل آشنایی یعنی مصالح دو ده حق نو ولیی. دولت ده یار یار چار کلی ویدن تو دایل آشنایی مثال ده حق بی ولیین. لكن قف كل الربا إنه دنتي سيلا شده نبي محمد عليه الصلاة والسلام يا سحابة دي سمر كي تشبطي إلى هاي ما وران خالد وحريف فايدا هلا يود قالي هنا وانتو حق الدم فايدا كم مري هل فايدا قضى عندكم ما وران من إيوه حلو يقول هو من عند أنفسكم إيدنكا أيه هيدنا وحسك على سار إيدنكا تشبي با إلى هاي تشبكوا إيدنكم كيم صومالي وحبعت كلا يا إيد صارك دولتها كله هذا هشيسان هي هذا إذا هشين هذا من نقطان هي هذا إذا من نقط هذا إذا تين نقرتان هي هذا إذا قرن إذا تودا إلى شريان قرن وأولين إذا تودا إلى شدان كإلو مركا هل كنك شكدا قوله بلايا تمي قوله بلايا ندعدي قوله بلايا وحببتي يتبي أني ولي بتجايو وحدف وحويا مشكلة دي نسينو حل الله دي نصوم علينا مشكلة ده مركان كور رميانا صوماليا قرها وسكين كوينا يوروب جوغان لهاد ليا ساكت بس قوة هاي ستان تشالية ده يريرا نفل هاي من نيو ولبا تشالية بشندة دو كتر تايس قوة هاي ستان وحوال با مراني ديكا كتيرا وارلهي أنو تكنا مران كتيرا ودا تكن ميني وكلا تكني نتاق انتاي إلهي أنو ودا تكنو وإلهي وحوين وبلن قادة دين ولنا عصلاة ده سكو قبنو إني تضبي الله واتنا عشرا نقونس هداد كلي قاتو قتنا إني مبلا عشرا نقونس محاك يعني إن مشكلة دي إنه كتر كتاني يسقبسي يا مالين كستا ومشكلة عصب مالين كستا وامر عصب وحين نولي برنين ما هين إنه دتك كم مشكلة بدن أنا وحن رميسنا الصومالي دتك إني كم مشكلة ديرت ويا ودت سكو أفا سكو دينا سكو مذهبة سكو عقيدة سكو نقنا سكو أفا سكو تاريخة وحول بوداجة لكن وبشر بشر ككم إذا بشر كنا ما بروبلم وايو بن آدم كستا سوالد ما حدا هم برور قرون طيبة ما حي برور قر مسا هدي ده حير يا شرعية قاب الله قبتل الجرم وايو شننا قل ذنبا كننا في عن حاجة كلو كل رقية لكن وينو ترى شنطة تن يكون كان سل أو قرن غيره مركا أيها الأخوة دوني دول جد بعد بتسوى مريسي دوني بلاد بنا هرا الله ما أرد إلهي بنا ينوجو اتحامين دوني دوني بتاعي على طه لكن سيدا وحلو حللا امبرن اكو قناعنا سيدا وحلو حللا وان انو سعفنا وقول دين تنازشو وصاول على كوهان ان انو ودا هذا الله يسو تنازلو ميل دحاي سوو نيمادنو لبدا با هدي انو ديدنو وحا قوده بناني وحا ويان مخاي ان انو غر نقصنو وحا قوده بناني واكا اما ان انو كلا تغنا شرعيغا كوما بنانا ان انو سو عليسنانا شرعيغا كوما بنانا وحا حلكا كدغتين او دمي شريعه الهي كوما بنانا شرعه الهي وحكو بنان اما عفس اما اصلاح لبدا هداد ويدو التحاكم والحكم قانوننا كقانون لكن واحد شيره واغان دنبه قال هان انت يدوني دو كتليي كليا امبراطوريه دا مريكانكو وانا دنك روح بدن عصري كان وحل فديديين قوانين تلقت الله أبصده يوحي بن آدم كودك ستي
oo United Nations iska article iska uu qoranay sheegaya sovereignty ama wadan waliba inuu xurimo leeyahay siyaadadiisana inuu ka taliyo inta dunidu ay u ictiraafsan tahay oo u xeeran cid kalena inaanay farigelin ku samaynaynin de United Nationska ama dunida dalalkii ugu xoogga badnaaba jabiyey oo ka tallaabay kuwa yaryarina inay iskaga daydaan markaa wax weyn maaha Maraykan baa ka tallaabay Ciraaq buu iskaga duulay waxu banaynayaana ma jiraan in kuwa yaryarina ku daydaan Ethiopia waa dowlad mustacmara waa dowlad ka qayb gashay isticmaalkii Afrika la gumaysanayay 1884 Berlin shirkii lagu qabanayay waa dowladda qura ka soo qayb gashay ee Afrikaanka ahay ee ka qayb qaadatay inayna wax gumaysato gumaysi horey Soomaali qayb ka mid ah ugu qaadatay oo Ingiriis iyo intii la socotay ay siiyeen maantana inay inta hadhay xuduudda ka tallowdo haddaanu jirin cid ka celinaysa waa wax iska macruuf ah bale ciddii la filayay inay maanta dee dunida ugu togtog roon tahay oo ay ahayd inay xeerka ilaaliso ama qaanuunka dowliga ilaaliso waa dowladda maanta basharka ugu xoogga badan leh ee dowladda Maraykanka iyana iyadaaba ku caawisay inay baaqiga u garaacdo oo xulalay iyo dumar iyo caruur iyo kuwan inay B-52 yana ku garaacdo iyadaaba ku caawisay qirsanna inay caawisay oo aan ahayn marmarsiinyaha terroris baa meel galay kolba habar meel maraysa inta la dilay in la yidhaha terroris baa meel galay waa marmarsiinyahan waxba ka jirin laakiin waxa muuqata uun Ethiopia cidna wax may weydiinina xuduudda waa ka soo tallowday xoog baanay kaga soo tallowday haddana cidna wax ma weydiisa xoog bay ku wadaa inta aanay qoriga ku wadinna qalinkay ku amartaa dunidu invasionka ama duulimaadkaasi Ethiopia ay samaysay qaarna waa ku taageereen qaarna waa u aamuseen qaar waa ku taageereen oo Maraykanka ayaa inta la socota waa ku taageereen qaarna waa u aamuseen oo silenceka United Nationska dhexdiisa aamusku aamusan yahay ama OAU aamusan OAU United Nation kuna waxay leeyihiin UNSOM ama OAS ciidamo kale ha la geeyo laga hadli maayo kuwan ku jira kuwa kale laga wada hadlayaa hal la geeyo kuwa xeerka waafaqsan kuwa kan waafaqsan kuwa kan waafaqsan laakiin United Nation baan ka hadlayn OAU baan ka hadlaynin carab baan ka hadlayn cid kalean ka hadlaynin dunidu maanta waa power xoog baa la isku wadaa qaanuun cidiisumay hagtiya kitaab toona cidiisuma furto qaanuun waxaa ugu dambeeyay Guantanamo qaanuun ku dhinto Maraykanku iyada dunidu oo dhammay arkayso ayuu sameeyey meel out of law out of humanity meel aan xeerna qaban bini aadamnimadana ka baxsan dadkana lagu gumaysto oo dunida ku taalla wadanka gudihiisa distoorkii uu ka saaray khaariju ardihi buu dhigay caalamkao dhammi waa arkaa waxa fiican in la xidho iyo waa soo xidhaynaa iyo warkaasi waa warun laysu sheegayo laakiin it's out of law idan haddii wadankii ugu xoogga badnaa ee dunida u sheegay inuu dimuqraatiyad iyo xorriyad iyo wax raadcaynaya hadduu isagu sidan yeelayo geela duqdiisu durdurisabay soomaalidu idhaahdaan qarankiisana maxaad moodaa yani kii ugu xoogga badnaaye isagu dimuqraatiyad iyo xorriyadda sheegaya hadduu sidan yahay dictatorka yara ma lasna maxaad u malaynaysaa ma lasna danka ma leh isna xooggaas iyo qasabkaas ku wadaya su-aasha markaa maanta taagan ee odhanaysa xeerka caalamiga xeer caalamiga cid ilaalin maysa soomaaliya ha istifaacdo qofna qasab laguma haysan karo ciday doonta ha noqoto ilaah umay kuwa dunida ugu xoogga badan noqdaan waa la kala geeri bataa ama waa la kala dhib bataa laakiin qofka bini aadamka haddii caqliga laga gumaysto baa la gumaysan karaa haddii lagu qanciyo caqliga laga gumaysto baa la gumaysan karaa laakiin compulsory cidna laguma gumaysan karo Ethiopia waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto laakiin waqtiga ay qaadanaysaa wuxuu ku filan yahay inta uu qofka soomaaligii xorriyadda doonaya uu ka fakaraya inuu xoroobo waxa soomaaliya maanta ka jiraana xeer uu waafaqsay ma jiro haddaan dee been laysu sheegayno indhaa la iska ciidaynaynin wallahu aclam warkoo iska kooban wuxuu yahay Ethiopia aragtida aan ka qaba wuxuu yahay Ethiopia iyada jiritaankeedu liita oo Ethiopia taariikhda la garanayo dambe ee cusub waxay ka mid tahay wadannada minority group ku taliya Ethiopia hadday diin noqoto hadday dad noqoto hadday qoomiyad noqoto dawladdii mililiktii xayle iyo tan
منجستيه تن ملس انتبا و ماينورتي جروب دين هنا و ماينورتي دد هنا و ماينورتي كو كاتاليا و دك ايتوبيا لا يدهو ددكي سي اوو بدنا دين يا ددبا و انت لا غوميستابي كميديه سادرادد ماينورتي و دولت ودنكيدي كو اه امالين ما يوني سومالين سي غوميسان كاري سكاله يدا ودنكيدي ماينورتي كو اه ان هدانا سومالي سي غوميستا وا وحدك لكن Somalidu dhowr shay intay ku xoroobayso iyana duligan way ku jiraysa Somalidu aqeedadan qabiilkee diin iyo wadan iyo dhaqan iyo dadnimada ku xooga badan intay jirto ehe in reer loo gaaloobo galki ingiriis reer baa loo raaco dad kale loo laayay wixii Soomaalidu xornimo doon lahayd reer baa lagu dumiyay waxay dawlad yeelatay reer baa lagu dumiyay waxay imka xamaara wada reer baa lagu wada wax Allah idan aqeedata Allah ah خير نمدو قفك الصومالي غاينة كلاقة لسان تهي دولد نمدى ضد نمدى دين تا عقيدة دا وحوالبا عدو كوادة انوار كاية مجتمع الصومالية دا يستوحوا ايان عقيدة دا سيقل دن اي شو هستين عقيدة دا وين لغا تخلصا هو يبدشات ضد نمو ايا اسلام نمو ايا الصومالي نمو دقان اي وينو بدلا هذه واحدة كلابات انت المامي انا وحوا ايان بنا ادمكو مركز تو هدف يا شو قاري كرا انا اهداف وين يا لنا غيرك وحير مسال قف مقاضه قف هان لغير مقاضه غيرك وينير دور كنا قف بس كريرتين دور كنا قف واحمد احنا ما دود يهو قان كودي انت اللي ما حتى ضدك هو قان كدونيه واحد انه هنجرو هنويني اني ضدك يا شان واه وردوني دينا وحكى بدل لك فكره geeski yaraayna inuu sii tuno intaynu ka fikirayno caalamka bashar baa maamula bashar baanaynu nay idan inuu hankeenu weynaado aynan dunida wax ka bedelayna ka fikirne tobankan madmadowga geeska jooga uu qayb qaybintooda wax la tarimayso dad hal la aan noqono saalitan waxa la yeeyay diinteena aan dib ugu noqono oo islaamnimadeena qaadanno rabi'an waxa la yeeyay dadkani intay midoobi karaan han midoobaan oo hal isku dayo war hadii waxaynu ku kala qayb qaybsanay jiray waxaynu wadaagnaa jiray oo ka badan waxaynu wadaagno oo badan ba jira inahaasi waxaan salaayay hadii dadku ay ka fakaraan oo si ballaadhan uga fakaraan wax badan ba la qaban karaa laakiin inta fikraddu ku kooban tahay reer hebel reer hebel dhulka ma geliye hadda reer hebelkan dhulka wax gelinaya isagu waxba ma helo waa inuu ka kala dhinto waxaan ku faraxsan yahay hadii xataa reerku wax noqon lahaa waxba ma noqon lahayde reerkan kaluun baa dhulka gelisay adigu waxba kuma kordhin عدو ما كاسيد ما طي لكن بقى ما يقدر ما شبه ضطي ويا يعني تري دورنا شم ما أنا قدر نتري دنا بقول بانو ذيك دلة وهر بقول يا شان صوب عليهم بعد عيد هوس مارس يا حركة لما تكردين إذا نوح أنا وأم كوكو بيا وحوي هدي هن يا إسلام نمو يا فيشن يا قيادات أركتيد عليها إصابة حان ووحفظت إن وحلا بدالك راه حالات كن كنا الله حالاتك حم بان الدنيا الصامر توه بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحب وترضى وبعد أن رنتي متخصصة لكم هي أن شروع دا عالمي حال مدى قف عامين تكي قانوننا كا قانون لكن واحد شيري واقن دنبه gaar ahaan intay dunida uu ka taliyay kaliya imbaraatooriyadda Mareykanku waan odhan karo wax badan casriga kan waxaa la fudaydiyay in qawaaniinta laga tallaabsado iyo wixii bini'aadamku uu dejistay oo United Nationska articleska uu qoranayo sheegaya sovereignty-ga ama waddan waliba inuu xorrimo leeyahay siyaadadiisana inuu ka taliyo inta dunidu ay u ictiraafsan tahay ee u xeeran cid kalena inaanay farigelin ku samaynaynin de United Nationka ama dunida dalalkii ugu xoogga badnaaba jabiyey oo ka tallaabay kuwa yaryarina inay iskaga daydaan markaa wax weyn maaha Maraykan baa ka tallaabay Ciraaq buu iskaga duulay waxu banaynayaana ma jiraan in kuwa yaryarina ku daydaan Ethiopia waa dowlad mustacmara ودولت كقيب قشي استعمار كي أفريكا لقميسين يي 1894 برلين شركي لقو قبنا يي ودولة دقونا كسوا قيب قشي يي أفريكا انكا هاي يي كقيب قاضتين يي نوح قميسيتو
gumaysi hore ay Soomaali qayb ka mid ah ugu qaadatay oo ingiriis iyo intii la socotay ay siiyeen maantana inay inta hadhay xuduudda ka tallowdo haddaanu jirin cid ka celinaysa waa wax iska macruuf ah bal ciddii la filayay inay maanta dee dunida ugu togtog roon tahay oo ay ahayd inay xeerka ilaaliso ama qaanuunka dowliga ilaaliso waa dowladda maanta basharka ugu xoogga badan leh ee dowladda Maraykanka iyana iyadaaba ku caawisay inay baaqiga u garaacdo oo xoolaley iyo dumar iyo caruur iyo kuwan inay B-52 iyana ku garaacdo iyadaaba ku caawisay qirsanna inay caawisay waana hayn marmarsiinyaha terroris baa meel galay kolba habar meel maraysa inta la dilay in laydhaha terroris baa meel galay waa marmarsiyaha waxba ka jirin laakiin waxaa muuqata uun ethoobiya cidna wax may weydiinina xuduudda waa ka soo tallowday xoog baanay kaga soo tallowday haddana cidna wax ma weydiisa xoog bay ku waddaa inta aanay qoriga ku wadinna qalinkay ku amartaa dunidu invasionka ama duulimaadkaasi ethoobiya ay samaysay qaarna waa ku taageereen qaarna waa aamuseen qaar waa ku taageereen oo Maraykanka ayaa inta la socota waa ku taageereen qaarna waa aamuseen oo silenceka United Nationka dhexdiisa aamusku aamusan yahay ama OAU aamusan OAU United Nationkuna waxay leeyihin UNISOM ama OAS ciidamo kale ha la geeyo laga hadli maayo kuwan ku jira kuwa kale laga wada hadlayaa hal la geeyo kuwa xeerka waafaqsan kuwa kan waafaqsan kuwa kan waafaqsan laakiin United Nation baan ka hadlayn OU baan ka hadlaynin carab baan ka hadlayn cid kalaan ka hadlaynin dunidu maanta waa power xoog baa la isku wadaa qaanuun cidiisuma hagtiya kitaabtoona cidiisuma farto qaanuun waxaa ugu dambeeyay Guantanamo qaanuun ku dhinto Maraykanku iyadoo dunidoo dhammay arkayso ayuu sameeyey meel out of law out of humanity meel aan xeerna qaban bini aadamnimadana ka baxsan dadkana lagu gumaysto oo dunida ku taalla waddanka gudihiisa dastoorkii uu ka saaray khaariju ardihii buu dhigay caalamkao dhammi waa arkaa waxa fiican in la xidho iyo waa soo xidhaynaa iyo warkaasi waa warun laysu sheegayo laakiin it's out of law idan haddii waddankii ugu xoogga badnaa ee dunida u sheegay inuu dimuqraatiyad iyo xorriyad iyo wax raadcaynaya hadduu isagu sidan yeelayo geela duqdiisu durdurisabay soomaalidu ay dhahdaan arankiisana maxaad mooda yani kii ugu xoogga badnaa ee isagu dimuqraatiyad iyo xorriyadda sheegaya hadduu sidan yahay dictatorka yare ma lasna maxaad u malaynaysaa ma lasna danka ma leh isna xooggaas iyo qasabkaas ku wadaya su-aasha marka maanta taagan ee odhanaysa xeerka caalamiga xeer caalamiga cid ilaalin maysa Soomaaliya ha istifaacdo qofna qasab laguma haysan karo cidday doonta ha noqoto ilaah umay kuwa dunida ugu xoogga badan noqdaan waa la kala geeri bataa ama waa la kala dhib bataa laakiin qofka bini aadamka haddii caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa haddii lagu qanciyo caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa laakiin compulsory cidna laguma gumaysan karo Ethiopia waxaan rajaynayaa iyadoo jiirka yar inay iska tegi doonto laakiin waqtiga ay qaadanaysaa wuxuu ku filan yahay inta uu qofka Soomaaligii xorriyadda doonaya uu ka fakarayay inuu xoroobo waxaa Soomaaliya maanta ka jiraana xeer uu waafaqsay ma jiro haddaan dee been laysu sheegayno indhaa la iska ciidaynaynin wallahu aclam warkaa waxaan sheegayaa anigu aan qaanuunyahan ahay waxaanan ogahay inay masale iska waadaxo aan qaanuun badan iyo professor toona u baahnayn inay tahay الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين أما بعد أنت أنا أقول إن طبعا شيخ أرمان وشيخ خسارة خساروك وكان يدولان كأسوام وكان وحن كل فاقية الشيخ محمد عسوي هذا الكيسي خير الله سيا ما ديك ارتي وحيالا لقيت حدري كري يعني ربينا كل فاقه سيدو وجه وابي وي ونعم ويدعي كرتي حقانا صومالي هان ام حاكم هان
inay dhici kartay waxyaalo looga taxadari karay oo aan lagu siin marmarsiiyo oo dadko dhan iclaamka ay ka fiirsanayeen iyaguna ay ka dhigteen marmarsiiyo iyaguna u baahnayn marmarsiiyo siduu sheekh mustafa sheegay arrinkan waa arrin aan qaanuun iyo nidaam iyo midna loo eegahayn anaa ka xoog badan iyo anaa doonaya inaan qabsado dhulkan loo eegayo laakiin marmarsiiyaha laga dhiganayo waxay ahayd nimankan annagay noo socdaan soomaaliya iyada duula nagu ah inay isu tusiso ethoobiya inay daxiyo tahay iyadoo iyada wax qalaysa wax duminaysa wax baabi'inaysa inay adduun ka dhaadhiciso badan bal xataa carabtii iyo muslimiintii qaar badan inay ka dhaadhiciso ee tiraahdo daxiyan annaga yacni duulaanala ku yahay arda sababaa loo socdaa miyaydinaan eegahay nimanku waxay leeyihiin habeen iyo maalin inaan arda sababa rabaan inay ciidda yimaada inay doonayaan inay annagana baabi'iyaan inay noo qabteen intaasoo maalmood gudahood inay duulaan ugu soo qaadayaan in loo sawiro dadkan soomaaliyeed ee xabashi ay 16 sano iyadoo dowladdeedina dumisay 16-kaas sano ay isku diraysay hubka isugu dhiibaysay ay isku baabi'inaysay ay u kala qaybqoqobaysay qabiil qabiil gobol gobol u kala qoobaysay waddankana ku jirtay weligeed oo aanay ka bixin hadda un way wada caasimadii bay timi ay salka soo dhigatay mooyaane 17-kaas sano way ku jirtay oo marna kama bixin maalintay doontana soo gelaysay ciidamadooda maalintay doontana way ka bixin see doonteena waddanka yeelaysay maca dalika waxay isu tusisay iyadoo inay tahay miskiinta daciifka ah oo niman balaayo ah oo nuclear haysta oo adduunka doonaya inay qabsadaan geeska afrika oo maaragtay iyagu balwaakaasa fiiriya telefisyoonadayba ka hadlayaanoo waxay leeyihiin geeska afrika waa 2 maalmood baan ku durdurinaynaa qabsanaynaa iyadoo dhanba annagu ma been baan sheegayna waa kuwan telefisyoonada iyo idaacaadkay ka hadlayaan nacam arrimahaasu way siiyeen waxay siiyeen marmarsiiyo weyn oo ah inaan u sahalnay oo u fududaynay inay qorshaheedii fushato taas intaa markaan u gudbo khasaarayaalkay keentay khasaaraha ugu waa khasaare diiniya weyn khasaaraha diinta meeshan asalka siraaca iyo laysku hayaana waa diin weyn waana arrin qoto dheer oo weligii socday geeska afrika ka socday soomaaliya oo masalaysa islaamnimo iyo asalnimadii islaamka geeska afrika iyo xabashi oo iyadu nasraaniyadii ortodokska ahayd masalaysa marka siraac dheer oo weligii soo socday oo diinta laysu haystay bay ahayd bayna alkaniisa walmasjid masjidka kaniisada u dhexeeyey waxa ay rabto ugu weyn inay wax yeelaysana waa diintaas waay marka horta khasaaraha ugu weyn innaga daaro burburay iyo dad dhintay waxaa ka daran in la rabo ummaddan waqti dheer diinteeda in dib loo dhigo ama la baabiyo ama laga saaro arrinka labaad waxa weeye khasaare macnawiya waxaa la rabaa cizada iyo karaamada iyo ruuxda ku jirta qofka soomaaliga ah in la jebiyo oo gumaysi la ogolaysiiyo iyo inuu gacanta ku jiro oo laga sarreeyo oo la maamulo oo loo sii diyaar garayo in la yidhaahdo ethoobiya qayb ka mid ah baad noqonaysaan sida qaybaha hore loo liqay ayib qaybihii hore oo ethoobiya ay qaadatay maxay ka qabatay maxay ku samaysay waxaan u malaynayaa dhulka soomaalidu degto muslimiintu degaan ethoobiya ay haysato oo hore u haysatay dadka maray waa yaqaaneen waa dhulka ay baabi'isay diin ahaan dhaqaale ahaan waxbarasho ahaan jidad ahaan dhisma ahaan dhinac walba waa dhul la baabi'inayo oo la xasuuqayo meel la maro iyo meel biyo laga cabo xataa uma ay ogolaha inay ka samayso marka sida la doonayso waxa weeye in la jebiyo qofka muslimka ah soomaaliga ah karaamadiisa iyo cisadiisa iyo ruuxda ku jirta in la jebiyo waxaa markaa kabacdi imanaya khasaarihii la geysanayo oo naf iyo maalba leh dadka kumanyaal weeye dadka ku dhintay dagaaladii ay soo qaaday ethoobiya maalintii dhoweyd tirakoobyadii la sameeyey xamar laga sameeyey 10 kii cisho keliya dagaaladii ka dhacay waxay ahaayeen ilaa 100,000 qof laakiin intaa kumanyaal kaleeto oo ka badan aan la xisaabin baa jira daaraha la dumiyey iyo iskuullada la xiray iyo tacliinta la joojiyey tijaaradii la kharibay ee qofka soomaaliga ah karaamadiisii iyo cirdigiisii oo lagu xadgudbay
oo la ihaanaystay oo kufsi iyo boob iyo dhac ilaa hadda ka socda meelaha qarkood ka socda shacabka soomaaliyeed oo rabo in la kala googooyo oo qabiil qabiil la isugu dirdiro oo la kala xalxado oo isaga dagaalka dhexdiisa si ay xabashii ugu raaxayso oo ugu dekayso intaasoo dhan waa khasaarooyin ka dhalanaya duulaanka iyo khasaarooyin kaloo daba socda oo loo baahay dadka soomaalida inay dareemaan. Waxaan ku khatimayaa ukultu yowma ukila athawr alabyad, dadka soomaaliyeed isku hal meel bay saaran yihiin. Waxaan dadka ugu baaqayaa inay taariikhda akhriyaan. Sheekh Mustafa wuxuu leeyahay khayr Allah siiye muxaadaro kooban oo ka hadlaysa fi taariikhi durus wa cibar, oo ah cibrooyinka ku sugan taariikh. Andalus maxaa ka dhacay, muslimiinta see loo qabsan, ma xoolo la'aan bay ahaayeen, ma tiray la'aan bay ahaayeen, ma tabar la'aan bay ahaayeen, mase wax kalea jiray oo jirro kalea jirtay oo cudur kalea jiray oo lagu qabsaday? Innagana cudurkii cudur la mid ah ayaa maanta ina haysta. Waxaan leeyahay taariikhda Soomaaliya u noqo annaga reer Hebel iyo annaga reer Hebel intaan ku jirtaan iyo intaynu ku jirno gobol Hebel baa haysta iyo gobol Hebel baa haysta ayaa ay noqonaysaa taariikh laga sheekayo inaynu noqono. Haddii kaleeto waa in inta ma haysano khiyaar labaad, ikhtiyaar kale ma lihin, hal khiyaar weeye. Haddaan doonay inaynu jirno oo ka muslimiin ahaan u jirno waxa weeye inaynu u midowno cadowga doonaya inaanu midna naga reebin. Wallahu tacaala a'lam. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warka iska kooban wuxuu yahay Itoobiya. Aragtida aan ka qaba wuxuu yahay Itoobiya iyada jiritaankeedu liita oo Itoobiya taariikhda la garanaya dambe ee cusub waxay ka mid tahay wadannada minority group ku taliya. Itoobiya hadday diin noqoto, hadday dad noqoto, hadday qoomiyad noqoto, dowladdii Mililikti Xayle iyo tan Mangiste iyo tan Meles intuba waa minority group. Diin ahaana waa minority, dad ahaana waa minority kuwa ka taliya. Wadanka Itoobiya la yidhaahdo dadkiisii ugu badnaa diin iyo dadba waa inta la gumaystaa bay ka mid yihiin. Saa daraaddeed minority uu dowlad wadankeedii ku ah umalayn maayo inay Soomaalina sii gumaysan karayso kale. Iyadaa wadankeedii minority ku ah inay haddana Soomaali sii gumaysata waa wax adag. Laakiin Soomaalidu dhowr shay intay ka xoroobayso iyana dulligan way ku jiraysaa. Soomaalidu caqiidadan qabiilkee diin iyo waddan iyo dhaqan iyo dadnimoba ka xooga badan intay jirto ee in reer loo gaaloobo, gaalkii Ingiriis reer baa loo raaco, dad kale loo laayay, waxay Soomaalidu xornimo doon lahayd reer baa lagu dumiyey, waxay dowlad yeelatay reer baa lagu dumiyey, waxay imika axmaaro wada reer baa lagu wadaa. Wax alla idan caqiida taalla ah reernimadu qofka Soomaaliga inay kala qaalisan tahay dowladnimada, dadnimada, diinta, caqiidada, wax walba. Cadowga koowaad aan arkayo mujtamaca Soomaaliyeed haysta waxa weeyaan caqiidada si qaldan ay soo haysteen. Caqiidada waa in laga takhallusaa oo ay beddeshaa dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo dhaqan ay weynu bedela. Hadii waaxida ka labaad aan tilmaamayana waxa weeyaan bini aadamku markasta uu hadaf yeesho wuu gaari karaa. أنا أهداف وين يالنا ريق وحير مسألة قف مقاعدة قف هن لغير مقاعدة ريق وإير دور كنا قف ما يسكر ريرتين دور كنا قف وحمد إحنا ما دو دي هجان كودي أنت للرادي ما حتى ضدك هجان كدونية وحيد إنه هنجرو هنويني إن ضدك يا شان وآه وردوني دينا وحكب بدل لك فكرة جيسكي يراينا نسيت النوم تينو كفكرينو caalamka bashar baa maamula, bashar baanaynu nahay. Idan inuu hankeenu weynaado aynan dunida wax ka bedelaynaan ka fakarne, tobankan midmadooda geeska jooga uun qayb qaybintooda wax la tari mayso, dad hanle aan noqonno. Thaalithan waxaan leeyahay diinteena aan dib ugu noqonno oo islaamnimadeenna qaadanno. Rabican waxaan leeyahay dadkani intay midoobi karaan ha midoobaan oo ha la isku dayo. War haddii waxaynu ku kala qayb qaybsanay jira waxaynu wadaagnaa jira oo ka badan waxaynu wadaagno oo badan baa jira. Inahaasi waxaan is leeyahay haddii dadku ay ka fakaraan oo si ballaadhan uga fakaraan wax badan baa la qaban karaa. Laakiin inta fikraddu ku kooban tahay reer Hebel, reer Hebel dhulka ma geliye, hadda reer Hebelkan dhulka wax gelinaya isagu waxba ma helo, waa inuu ka kala dhinto, waxaan ku faraxsan yahay. Haddii xataa reerku wax noqon lahaa waxbabay noqon lahaydee, reerkan kaluun baa dhulka gelisay, adigu waxba kuma kordhin, ciduma kaasii dhimatay. Laakiin baga mayga dhimasho badatay weeyaan intaynu doonayna shan baa anaga naga dhintay, idinna boqol baanu idinka dilay. War boqol iyo shan Soomaaliya maad ciidda hoos marisay, waxba kale maad kordhin.
إذن وحانو أن كوكوبة يوحويان هدي هن إيا إسلام نمو إيا فيشن إيا قيادات أركتدا لها إصابحان ووحفظت إن وحلا بدالي كرو حالات كان نكون الله حالة دكا حمبان الدوني دو صامر توحلا بدالي والله أعلم إذا دي لدى يا مستقبلك أرتا أولا إن تفاؤل قبل يأسي أنا نغدعين وأرن كواد حالتها هي إنه لا يأس من روح الله إلا القوم الكافرون إن يأسي قوس إيوح والله ما قوان كره يبروح نغن ميان إن أنا نغدعينه إن إنو رجل إلهي سبحانه وتعالى أين قبنه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب أسوأ مد كواد وأنكوك ويا هذا الكشاخة قضوا كأه قبل يدا إن لقى حروب وأساس وصول الشيخ وشاقي وحنك لا تقو هكا ويا مدنمو هدينا اللهين سيدين وحكو قارنا وأتكانيسا سنة إلهي سبحانه وتعالى وكونك إيا قانونك إيا نظامك ودجي أدونك كو صعبه أمات فرق سني وحوما نغطه وحنا إسكما عليسو تاريخ ودن بعض أما مسلم أهات أما قالها أهات وحدون تها أهاته هدي فرق سنتها وكلا بربر سنتها كلا ججوان تهاي وكحكوح تهاي وحبا مقاده أرني كاسنا وأين وكوقا نعنا وسين وبدل إلهين أين وكوضا شقينا قف والبنى مسؤولية كسارا أرنك كلا توان كوكوية وحوية كلا ضمين هدينو وحون ما أمر السماء يصنع إيه ربها هذا أو ملح أولي هاي أو ما ملي هاي ما ملك أسهدان ولهن كلا ضمين إيه اسمق إيه إس أدعيد وحيانا هن يا مع معصي الله سبحانه وتعالى اسمق إيه إس أدعيد هدان ولهن وحوم النقضه مين لما قاره توبي أنا ما كعين كرو عد كلا ما كعين كرو ملك دولنا ما دي سكر يا adigu madaxa oo maamula hadaan ugu hoostaada ka shiro ama ka shaqeeyo waxa jira way isloognahay hadaan anuu dhinac kale u laabto waxa ummadaas uma suurta gasho ummaduhu maanta iyagoo og nimanka madaxda u ah iyagoo nacayay oo karaxsanaya ayaa hadana nidaamka iyo kala dambeynta ilaalinaya shacabka mareykanka waa aragteen baan u maleynaya boqolkiiba waxa la leeyahay shacabiyada bush waxay maraysaa boqolkiiba konton iyo shan boqolkiiba lixdan inay ka soo horjeedaan dad weynu haddana mathawra lagu kicinaya oo inta lagu kacoba nidaamkii oo dhan iyo baarlamaanka iyo dawladdii oo dhan meel kharibaya maya waxa leeyahay wuu tegayaaye waqtigiisa hoo dhammaado haynaga tago hayna dhaafo kala dambeyn iyo qaanuun la degsaday baa la ilaalinaya inaba muslimiina haddaynu ilaalin weyno taasna waxay noo socon maayaan waxaa kaleeto oo iyaguna u baahan inaynu aragti ka dheer aragtida hadda socota oo aynu wax ku fiirinayno oo cadowga halkan meeshan dhow wax laga fiirinayo inay iyaduna ka ballaarnaato cadowga cadow ballaaran isbahaysanayo weeye inaguna intaa in ka ballaaran oo soomaalinimo iyo muslimnimo daa'iradeed gelaysa ayaan u baahannahay inaynu kaga hortagno waxaan yaraya ku jiraa